ku soo dhawaada warka duurnimo ee caalam sida media. Fadlan hadda anagu cusubtaa subscribe share gombolka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo arbaca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fahad iyo farmaajo qorsheystay inay xamar gubato haddii aysan laga gaarin arrintani qoraa sare oo magaciisa la qariyay ahna siyaasi u soo jooga wax badan ayaa falaqeeyay xaalka maanta dalka uu marayo isla markaasina qorshaha madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin markii taariikhda dib loo raaco shucuubta dunida ee culayska dowlad kali talis ahi iska dulqaaday waxay u mareen waddo aan fududayn oo ah inay hal mar iyagoon ku tashan ay ka wada dhiidhiyaan culayska saaran qof walibana uu halkiisa ka soo dhaqaaqay markaas kadib ayaa waxaa soo baxa oo soo dhiirada hoggaamiyeyaal arka inaan xaalku sidaan sii ahaanaynin mucaarid raba inay si dhib yar kula wareegaan talada dalka iyo kooxo macaansatay oo gar iyo garda raba inay sii haystaan kursiga ay ka go'an tahay ayuu dalka maraya maanta ayuu yidhi siyaasigaani qoraaga ahi waxa uu yidhi xamar waxa ka socda ma aha wax wanaagsan soo wada dad badan oo hadda u haysta inay ku nabadgelayaan kuma nabadgeli doonaan fahdi farmaajo waxay noqonayaan kuwa ugu horreeya oo cararasidii ay sameeyeen kooxihii burburka dalkaani u horseeday ee uu hoggaami jiray maxamed siyaad bare allahu naxariistay oo ku dhintay dal shisheeye iyo meel duur ahi isaga oo awoodi karay calanka buluuga ay la dul saaray islamarkaasina loo wada duceeyo maalinta qabriga la dhigayay laakiin cid kasta habaar ayay halkaasi ka soo riday soddonkii sano ugu dambeysay islamarkaasina wixii uu sameeyey lama mahadinin waxa uu yidhi waxaan arkayaa dalka isaga ma burburin dad ku dooda hase yeeshee akhligooda ayaan wax xisaabin oo waxa horyaalla ayay wax ku xukumaan dalka waxaa ka jirta dimuqraadiyad socodbarad ahi balse waddo fiican haysata oo kursiga lagula kala wareego sanduuqa codaynta iyo cidda ku soo baxda lagula xisaabtamo qolo waliba wixii ay qabatay intii ay xukunka haysay madaxda maanta iyo maxamed siyaad barre xukunkiisii farmaajii fahad yaasiin waa la mid maanta haddii aan dhowrano waxaan gaari doonaa meel aynu aragno qof indhahaaga oo furan canugaaga ama walaalka ama walaasha hortaada ku cuna oo hilibkiisa hortaada ku ruuga haddii aad i tiraahdo ma dhici karto waxaan ku leeyahay sidee ku dhacday in qof uu intuu bam isku soo xiro suuqa ay masaakiin haween u badan yihiin ganacsanayso taasi way dhacday waxaad arki doontaa gabadhaada oo aan qaangaarin iyo hooyadeed oo hortaada lagu kufsado adigana aadan waxba ka qaban karin ma dhacayso haddii aad tiraahdo waxaa ku leeyahay ma qiyaasi kartaa inay dhici karto in gabar aan qaangaarin inta saf laga galo dabaq laga soo tuuro amaba la dilo xamar ayay ka dhacday taas ayaana caddayn ku ah waxaa hortaada lagu fuuli doonaa wiilashaada adiguna aad ciil u dhiman doontaa ma dhacayso haddii aad itiraahdo maxaa keenay in dalka oo dhan wiilasha lagu kufsado oo ay u dambaysay kuwii xamar dhowaantan ka dhacday oo weliba la yidhi ciidanka dowladda ayaa kufsaday islamarkaasina ilaa iminka cadaaladda lasoo taagin intan oo dhan waa calaamado bilaaw u ah dhammaan waxa aan sheegayno haddii aadan maanta shacabow ka tashan xataa murashaxiinta waa kala cararayaan waa adiga iyo keliga cidda dhibaatada beerka ku qaadayso islamarkaasina maanta dhib haddii uu ku dhaco dalka dadka musharaxiinta iyo madaxda ahi gebi ahaanba dalka ayay ka baxayaan laakiin shacabka ayaa ku soo haraya ogow waa bilaabatay inay burburto ee u soo bax shacabow inaad daba qabato haddii kale waxaad tegi meel aad uga liidato meesha aad maanta joogto oo gabadhaada xaaskaaga iyo wiilkaaga keen ayaa ku soo xigaysa adigoo diidi karin ayaad keeni doontaa qoraaga maqalkan dhiig xumo sheeg balse adiga haddii waxa uu sheegayo ay been noqoto waxba kuma gaarin laakiin haddii ay wax yar runka noqoto ogow waxaad khasaartay laba jeer ee maanta iska qabo fahad iyo farmaajo oo kugu wada waddo la og yahay halka ay ku dambaynayso haddaba daawadayaal magaca qoraha waxaanu ugu reebnay sababo ammaankiisa la xiriiray islamarkaasina keliya waxaan ku soo koobnay qoraaga maqalka dhiig xume sheek si kastaba ha ahaatee ninkani run ayuu ka hadlay islamarkaasina qoraagaani dalka ayuu muddo badan u soo joogay islamarkaasina waxa uu og yahay dalka inay meel xun ku wadaan fahad yaasiin iyo farmaajo islamarkaasina inta uu sheegay gebi ahaanba way ka dhacday magaalada muqdisho hase ahaatee waqtiyadii u dambeeyey waxaa la arkayay ilmo yar yar oo lagu kufsanayo magaalada muqdisho islamarkaasina la arkayay askar ka tirsan militariga soomaaliya inay dhibaatadaasi geysteen halka shacab kale ay geysteen si kastaba ha ahaatee waxa uu leeyahay qoraagaani shacabow iska qabta adinkaa dalka u haraya nin kasta oo dhuuni qaata ahay dalka waa uu ka tagayaa markii dhibaato soo gaarto dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya mucaaradka oo dhexdhexaadin laga dhex bilaabay golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa shalay la kulmay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ahi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka tahaliil shaatax
kulankani ayaa waxa ay uga wada hadleen caqabadaha wali ku hor gudban doorashada 2022-ka iyo sidii xal loogu heli lahaa si uu dalka u galo doorasho xor iyo xalaal ah. Gudoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in hoggaanka ururada bulshada rayidka ahi ay midowga musharaxiinta ka codsadeen in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan caqabadaha arrimaha doorashooyinka ee taagan. Waxa uu sheegay Sheikh Sharif in midowga musharaxiinta ay soo dhaweynayaan doorka dhexdhexaadinta ee ay qaateen ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Taliil Shaatax oo kulanka kadib la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in kulankani oo bilow u yahay dhexdhexaadin ay ka galeen caqabadaha jira iyo arrimaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka, isagoo xusay in ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka si xal iyo heshiis loo dhan yahay looga gaaro doorashada Soomaaliya 2022-ka. Xog xasaasiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo afka ciidda u galshay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay waa nin ceeboobay, arrintana Gedo aad ayuu ugu ceeboobay. Xiisadda gobolka Gedo ceeb ayay ku tahay madaxweyne farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo ka qayb galay Dodson Forum ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo la xiriiriyay siyaasad xumida arrimaha gudaha ee dalka uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in xiisadaasi aysan wax eed ahay ku lahayn madaxda Jubbaland, hase yeeshee lagu qasbay inay Kenya magan galaan kadib markii ay meesha ka baxday. Waxa uu ugu yeeray inay meesha ka baxday isku haynta iyo isku wadka dalka Soomaaliya. Anigu markii aan lahayn Axmed Madobe waa madaxweyne, dadka reer Jubbaland qulubtooda ayaan ka shaqaynaynay si aysan u cararin oo aysan Kenya ugu soo jeesan. Waa ka keenay Jubbaland dhismaheeda iyada oo xaafadda Karin yiraahdo ee Nairobi looga hadlo oo shirkoodu ka socdo. Ayaan anigu imid xafiiska September 2012-kii madaxdii joogtay in aan wada hadalno oo ay xamar noogu yimaadaan. Waa ay diideen in aan u tagno oo aan meeshooda ku wada hadalno. Waa ay diideen, waxa aan weydiinay waxa ay rabaan, waxayna doorteen in aan dibadda ku wada hadalno. Sidaas ayaana kalsoonida ku soo dhisnay. Si tartiib tartiib ahay ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iminkana madaxweyne farmaajo waa ku ceeb. Waxa uu eedeynta u weyn ee xiisadda gobolka Gedo dusha ka u saaray siyaasad xumada arrimaha gudaha ee dowladda farmaajo, maadaama uu sheegay inay ku fashilmeen hirgelinta xasilooni siyaasadeed oo uu waddanku gaaro. Sidoo kale waxa isku xir u sameeyay caqabadaha ka dhalan kara taabagelinta hannaanka dhismaha ee federaalka Soomaaliya, qaabka ay u socoto siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, iyo sababaha horseeda in faragelinta teeda xun ay ku dhacdo waddanka, taasi oo uu tusaale u soo qaatay in saraakiishii hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka ee galay dagaalkii 1977-kii dhexmaray Soomaaliya Itoobiya ay u carareen Itoobiya kadib markii ay xumaatay siyaasadda arrimaha gudaha, iyada oo taasina horseeday 30 sano oo colaad ahi. Waxa uu muujiyey heerka uu gaaray xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in madaxweyne Axmed Madobe uu ka mid ahaa madasha hoggaanka qaranka National Leadership Forum, isla markaasina 2 bilba mar uu soo booqan jiray caasimadda dalka. Sidaasna waxaa ka sinnaa dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waddanka. Nin kasta oo Soomaali ahi oo carara xuduudda ka gudba oo cid kale oo dibadda ahi magangelya ama kaalmo iyo xoogba u doonto qof kale oo Soomaali ahi ayuu ka cararay iskama caanshaqin, iskama jeclaan. Milyanka qof ee qaxootiga u tagay Kenya dalxiis uma tegin Kenya, Soomaali kale dowlad ha ahaato ama si kale ha u xoog badnaatee ayagoo la eryanaya ayay xuduudda ka gudbeen, ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaan dowlad goboleedyada aysan jirin dowlad goboleed aanayn tabasho ka taagnayn dhexdeeda. Shaqada madaxda dalka ayuu ku tilmaamay xallinta tabashadaasi iyaga oo adeegsanaya sida ugu suuragalsan oo aan ahayn xoog, oo ku sheegay in uusan xal u ahayn arrinta gobolka. Qof Soomaali ahi maanta waa raacdayn kartaa farmaajo, laakiin berri isaga oo intii ka caro iyo xanaaq badan ayuu ku imaanaya oo weliba ay u badan tahay, isaga oo shisheeya wata arrinta Gedo wada hadal in lagu dhameeyo oo wada hadal laga galo ayaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland, ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku sii daray dowladda federaalku inay dhahdo Jubbaland kama tirsana oo annaga ayaa ka talinayna, suuragal ma ahan sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacaysa garbahaar aanay u maamuli karin, oo dowlad goboleedka Galmudug oo u maamuli karto midda ka dhacaysa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ma maamuli karto midda ka dhacaysa Baraawe? Yaa ii sheegi kara sharciga ayaa arrintaasi dugsan tahay?
dowladda farmaajo waxa ay duminaysaa dowlad goboleedyada jira oo dhisan waxa ayna ku xumeynaysaa cilaaqaadkeena dibadda xumaaday dowladu dib ha uga fiirsato madaxweynaha si gaar ah ayay u sii taabanaysaa ceeb ayayna ku tahay isaga arintani gobolka gedo xiisadan ka taagan gobolka gedo ayaa qayb ka ah arrimaha waaweyn ee la rumaysan yahay inay ka dhaqaaqi la'yihiin hannaanka doorashada ee hore loogu heshiiyey magaalada Muqdisho ayada oo sidoo kale taagan tahay arrinta guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa runta u sheegay madaxweyne farmaajo, islamarkaasina sheegay xaaladda gedo uu ka wado inay ceeb ku tahay, islamarkaasina bar madow ee ku tahay mustaqbalkiisa dambe.